wanaagsan akhrita sida tooska ah noola socotay meel kastaad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warbixinada xoogaa diblomaasiyadda ee degal kasta xoogtani waxaan ku daahrogi doonaa ciidamada sirdoonka turkiga ayaa lagu wadaa in howlgal qarsoodi ah ay ka fuliyaan dalka gareega ay ku burburinayaan jasiirada ay ku muransan yihiin dalka gareega si ay uga taagaan calanka turkiga sidee iyo goorte ayuu yahay howlgalkani iyo cabsida greeg oo ku kaliftay in madaxweynaha turkiga erdogan ee barbar dhigto inuu la mid yahay mid ka mid a hogaamiyaasha ee soo maray taariikhda islaamka ee ugu caansan oo haystay badda mediterraneanka iyo qayb badan oo dunida ah iyo macluumaad kale oo xasaasi ah ayaan idiin daahrogi doonaa warbixin ay soo xigteen ila milatari ayaa shaaca ka qaaday in turkiga uu qorsheynayo in howlgal milatari uu fuliyo oo ah kii ugu weynaa ee turkiga uu fuliyo muddo oo ka dhalan dalka gareega isagoo doonaya inuu ku burburiyo hubka uu maraykanka ku geeyey jasiiradaha greega ay ku muraysan yihiin warbixintani oo markii ugu horreysay toddobaadkani uu shaaca ka qaaday wargeyska nordic monitory oo ka mid ah kuwa mucaaradka ku ah madaxweynaha turkiga balse waxaa la socotaa warbixintani sirdoonka macluumaad baahsani oo kashifaya qorshahani ee ka dhanka greega hadda waxaan joognaa boga nordic monitory waxaana shaaca ka qaaday warbixintani in madaxweynaha turkiya erdogan toddobaadka lasoo dhaafay si istabajooga uu ugu hanjabay duulaan lagu qaadayo jasiiradaha greega ee ku yaalla badda ijaan waxaana turkigu ay dejisay qorshe lagu geynayo nuug sirdoona oo si gaar u tababaran oo ku xidhan hay-adaha sirdoonka MIT si ay u qaadaan howlgal ka dhana greega iyo xulufada neeto unugani MIT oo weli si cadi aan loo daarhugin jiritaankooda iyo ilwaradyadu waxay sheegeen inay yihiin qalab ku cusub hubka sirdoonka ee turkiga waxaa loo isticmaali doonaa marka ugu horreysay in la sameeyo howlgal qarsoodi ah oo milatari oo ka dhana reer galbeedka qorshahani waxaa ku jira dhowr ikhtiyaar sida shaaca ka qaaday warbixintu waxaana qayb ka mid a ay tahay burburinta jasiiradaha greeg ee ku dhow dhulweynaha turkiga iyo in calanka turkiga laga taago hal ama dhowr jasiiradood si loo caddeeyo jawaabta turkiga ee ka dhanka ah tallaabooyinka hubeynta ee jasiiradda madaxweynaha turkiga erdogan sidaa sheegtay warbixintu ayaa ka baraandegaya tallaabadani oo u gudbiyo ninka ay isku kalsooyiin hakan fiidhan oo ah madaxa MIT sidaa sheegtay xogta nordic monitory oo laga helay ilaa xogogaala qorshahani waxay ku xidhan tahay qaybtan gaarka ah ee laga dhex abuuray hay-adda sirdoonka si ay u fuliyaan howlgallada badda ijaan iyagoo taageero dhanka saadka ah ka helaya ciidanka cirka iyo kuwa badda ee turkiga qorshahani oo si adag loo xiftiyey faafintooda iyadoo loo eegayo baahida loo qabo inaan la ogaan sidaay sheegtay warbixintu iyadoo ay ilaalinayaan madaxweynaha turkiga iyo madaxa sirdoonka ee turkiga faydhan ayaa la dhaqaajin doonaa waqhtiga ku dhow doorashada guud ee 2023 ee turkiga iyadoo la saadaalinayo intan ay kor u qaadi doonto taageerada ee xisbiga cadaaladda iyo horumarka iyo xulufadiisa muddo 10 sano ah hay-adda MIT ee sirdoonka turkiga ma lahayn awood howleed oo milatari oo noocan oo kale ah waxaana waajibaadkeeda inta badan ugu koobnaa howlgalka xog ururinta ee ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale afgembiyada ee ka dhanka dowladda si ay u siiso xogta ugu wanaagsan siyaasad dejiyaasha marka MIT ay u baahato murqaha waxay adeegsan jirtay inay ku tirsanaato dhowr cutub oo caana oo ka tirsan milatariga sida kooxda raadinta iyo samanta bixinta oo qayb ka ah taliska ciidamada gaarka ah mararka qaarkoodna sanadihii ugu dambeeyey howlgalka qorshaysan waxaa si gaara u fulin jiray ciidanka booliiska ee howlgalka gaarka ah ee waaxda bileyska kuwaasi oo hay-adaha sirdoonku ay u xilsaareen inay fuliyaan howlgallada gudaha taas oo isbeddeshay markii haka fiidhan madaxa sirdoonka MIT uu noqday hogaamiyaha ee hay-adda bishii May 2010 fiidhan ayaa damcay iyadoo la raacayo
awaamirta madaxda sare nadiifinta boqolaal wakiil oo ka tirsanaa MIT taas oo ku saabsan qorshaha ee ka dhanka ah dowladda gaar ahaan afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii fiidin iyo kala wareegay awoodda hay-adda MIT ee turkiga Kamal Iskintan oo horey uga shaqeynayay hay-addaasi tan iyo 2006-dii iyo 2007-dii Kamal Iskintan ee markii turkigu uu ku lug yeeshay colaadda Liibiya wuxuu hoggaaminayay tababarka ee kooxaha Suuriya waxaana Iskintan uu fuliyay howlgallada qarsoodiga ee hay-adda sirdoonka waxaa safaro istaba-joog uu ku tagay dalka Liibiya si uu kormeero howlgallada tan iyo 2016-kii Iskintan ayaa sidoo kale ku lug lahaa howlgallada xuduudaha ee ka dhanka kooxaha PKK ee ka soo horjeeda Turkiga iyo sidoo kale hoggaaminta howlgallada ka dhanka kooxaha ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee Turkiga warbixinta sirdoon ee ay shaacisay Nordic Military ayaa shaaca ka qaaday in hadda Iskintan uu hoggaaminayo howlgallada Turkiga uu doonayo inuu ka fuliyo jasiirada ay ku muransan yihiin Greega iyadoo Turkiga uu magacaabay hoggaaminta qaybta qarsoodiga ah ee laga dhex abuuray hay-adda sirdoonka ee Turkiga ee mas-uulka ka ah howlgallada fikirka in la hormariyo unugani gaarka ee howlgallada dabadda ee hay-adda sirdoonka ee Turkiga MIT warbixinta ayaa sheegtay in uu soo saaray Iskintan 2012-kii iyadoo la raaciyo aragtida Faydan ee ah in la fuliyo howlgallo qarsoodi ah xuduudaha ka baxsan Turkiga halka howlgalkaasi ay fulin lahaayeen qayb hore uga tirsanaan jiray militariga iyo booliiska intaa waxaa dheer ila wareediyada warbixinta Nordic Military ee shaaca ka qaaday si loo dhiso ciidamadeena gaarka MIT ayaa la xidhiidhay dhowr sarkaal oo ka tirsanaan jiray taliska ciidamada gaarka si ay u qoraan kooxo oo fuliya howlgallada dabadda xubnahan ayaa loo soo bandhigay jagooyin badani iyo mushaar xad-dhaaf ah warbixinta ayaa ku eedaysay in hadafka ugu weyn ee weerarkani qarsoodiga ah ee Turkiga uu yahay si ay u horumariso ajandaha madaxweynaha Turkiga Erdogan ee doorashada dagaal kasta oo ku qaado Greega oo ku heli doono taageero ballaadhan inkastoo warbixintan ay ka timi qaar ka mid ah warbixinta mucaaradka ku ah xukuumadda Erdogan ee xisbiga cadaaladda iyo horumarka haddana waxay walaac ku sii kordhisay cabsida iyo walwalka Greega ee toddobaadyadii la soo dhaafay ee ka muujisay hanjabaadaha madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo horumarinta ee qalabkiisa military sabtidii wasiirka arrimaha dibadda ee Greega iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu sheegay inuu ku dhaqmayo sidii Sultan Suleiman oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Greega Nikos iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu barbar dhigay boqorkii Uthmaniyadda oo loo yaqaano Suleimaankii weynaa saddexdii ugu caansanayd ee boqortooyada Uthmaniyadda isla markaasna ka mid ahaa kuwa taariikhda Islaamka soo maray wasiirka arrimaha dibadda ee Greega Nikos Dendias ayaa ku sheegay wareysi uu siiyay shabakadda Greega Sky TV in Erdogan uu isku dayayo inuu gacdoomiyo Greega isagoo ku dhaqmaya sidii Sultan Suleiman isagoo ka hadlayay khadbadii Erdogan waxaan iman doonaa si la yaab leh halhameyn taas oo Erdogan uga digayay cid kasta oo khatar ku ah danaha Turkiga iyo amnigooda isagoo xusay in dowladda Turkiga habdhaqankaasi ay wadato ee halis gelisay xidhiidhka Greega iyo Turkiga muddo dhowr sano ah sida hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Greega Suleiman waa sultaankii 10-aad ee Uthmaniyadda oo dhashay 1494-tii oo ku fadhiistay qashriga ee boqortooyada Uthmaniyadda kadib geeridii aabihii Sultan Selim ee 1522-kii isagoo 26 sano jira taariikh nololeedkiisa ee Sultan Suleiman oo loo yaqaano Suleimaankii weynaa waxaa ka buuxa guulo iyo dhibaatooyin xiiso leh dagaalo qabsasho iyo dib u qaabayn bulsho oo xoogani Afrika iyo dhul ballaadhani ilaa koonfur bari ee Yurub Sultan Suleiman ayaa sidoo kale xukumayay badda Mediterranean-ka
وهذا يكون الله ما ينكرجا والله إذا كسكو عسبت البدن كسمي قبلك كارهان كل حريدا عشورها سوى عشورها أكل الدقي حد بتخلجا إسوق جلا ودمدا إيج عند كويسي وعكله ودبدا أوت تاجي نظام معمول وشرعي عدالة كردستان وإلعالنا يدنها موادنين تكردستان يهود إهوس إماني بغرطوية دعتمانية